بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن واحد نوسع ذي عشرة من امتحانها واحد نقول هم كتير ذي إن exam examination محل هذا questions كين كتير ذي exam questions كين كم جزء كتير كار بلس بره ده ذي نسويه شيء ناس شناد راعينه واحد لين ذي the derivative of function كا derivative كيس نقول يا بري ذي مركا إن هذا نسويه شيء شناد راعك سوق عالنه function كين بصنع form كذا كرو قرمية x square minus x minus 2 divided by x plus 1 والله ما فكرش اني اسوي توصل سوق قسمه اني افضينه مويان marka laba arimood bay noo banaan in aan iska isticmaalo wixii loo jiray question rule halkii suuq qaybtan isticmaalo yeeeno en toos man uga shaqeyn waxa sameeyay noo intan sanubay isirinaynaayo way in fudayna baash gibiyo waxaan hadalka marka labada en x square minus x minus 2 labada nambar marka la isku dhufteen nasiya minus 2 marka la isugu geeyay marka la gaarayna nasiya waxaan nasiya 2 iyo 1 baan soo qaadanay waxaan soo baranay casharada jabaad ku noqon doonta insha Allah labada ka dambeeyay hadduu minus yahay ka dhaxan minus yahay waxa la sameynaya kubiba baas kala seenaya marka en kubiba baas kala seenaya kubina ku qaadanaya minus x to horgeliyo goob wax waa 1 idan wal kala raacanaya labada marka la isku dhufteen waxaan nasiinaya intaas inta sir gabi hanba marka maxayno left waxay ino lagta x minus 2 oo lagu dhuftay x plus 1 oo loo qaybiyey x plus 1 ee maysana dee labada ma isla baxay maxay noo soo baxay markaa y equal x minus 2 inta derivative-ka laga doonaya then waxaan oranaa derivative of y with respect to x is equal to 2 waa constant waa 0 x marka derivative la saarna waa 1 iyada gabiga waa intaa markaa iyada keliya maxaa laga reebo in trig inta qiyamada ay faahfaahin bal laga doonayo markii inuu isriyay subaxaan waxa ay raful bay loo soo baxay su'aashayna kale ku xigta waxa la leeyahay hadii if of x hadii f x ay leegtahay 5x minus 6 and 5x minus 5x power 6 minus 100 evaluate derivative of f with respect to x of 1 and yani gradient ka soo saara leeyahay maxaan dhahay hadii inta sadii leegtahay inta then maxaan haysanaa f of x wuxuu inoo leeyahay 5x power 6 minus 100 okay maxaan dhahaa f prime of x bay noqotay sanadi ka aan sanadi ka maaha f prime of x sab u qoray inay noqono dhe mara f prime of x is equal to 6 ka bartan soo dhufto waa imisa oo sodon 6 ka mid ka jara waa 5 kana waa boqolo waa kun sano bin noqonaya boqol kun waa kun sano bin noqonaya 0 bin noqonaya maxaa inaga leena weydiiyey marka f of 1 bari noqonaya oo macnaheedu yahay meel kasta ee soo taalo waxa la dhigayaa maxay 1 baa la dhigayaa kama kama bay noqonaynaa f prime of 1 yaa slope key f prime of 1 is equal to 30 times 1 power 5 1 addition chair la isku dhufto de waa 1 key 1 soo dhufto waxa uu noqonayaa sodon yaa slope key ama gradient key function kaas marka x ay 1 tahay waxa uu leekaaday sodon bay noqonayaa su'aashayna maxaan dhahday toddobaad yana wax la ina weydiiyey find the equation of the normal to the curve y equal to x square plus x plus 3 at x equal 2 waxa la ina doonayaa isleegta normalka ee curve-ka ka taabanay maxaan dhahday ee curve-ka meesha tangent-ku ka taabanay maxay 2 x to 2 time yaani waxaan hadal soo baran hadii curve-ku tusaalan saaso kale yahay online-ka la yiraahdo tangent waxa ka taabto halka tangent-ku ka taabanayo curve-ka line-ka toosan ee tangent-ka barta kaga qotoma ayaa waxaan oran jiray maxay normal bay oran jiray kan waxaan oran jiray normal kiin oranaya kan waxaan noqon tangent kiin oranaya dacsadada dib ugu noqon qof iyo bada faafaynta ka badan labadan line slope-kuugu waa mid ka kala rogal kiis waxa kala rogal ma aysan ku noqday inaga marka labada line keyba in galiyo dooya select normal ka yar select normal ka yar waxa soo qaadanayna marka curve ka ay taabanayaan labada line y equal bay noqonayna 2x square plus x plus 3 x ma hayno like that 2 bay noqonay waxaanu baahan inaan soo saarno point of contact halkay ku kulmayaan tangent-ka normal iyo curve x tii weyn haysanaa y dun bay noqonayna aanu noqonayna y equal
2 times 2 square plus 2 plus 3 is equal to 2 لو تشيل سكوير تو افر افرنا لا بكل فوي مسوي سديد وي غير ما ينوي له 2 بقى ينوي له plus 3 لو بدنا نسوي 10 صدحته the point of contact is the point of contact is 2 and 13 perché select tangent ka soo saaraysan ama select normal ka soo saaraysan oo rain waxa hubanaysan in aad haysato point of contact muhiim noqonaya waa point ka ku kulmayeen tangent ka normal ka iyo curve ka marka aad oo point ka haysano slope ki wiin doonaa marka slope ki normal ka slope normal ka hakeen ka kala soo baxayna marka slope normal ka waxaan kala soo baxayna een waxaan dib u dhaacayna selecting asoo qaadanay select y equal by nodani 2x square plus x plus 3 select curve ka in ka soo qaadanayna drift ka in selecting curve ka saarayna marka ha soo baxay 2 times 2 times wa 4 2 dimir ka jar wa 1 x marka drift la saaray maxay wa 1 3 ma constant ma maxay wa 0 gradient function ba kan leeyahay waa gradient function ki curve ka curve hadda baan la soo baxnay gradient kiisi x tan maxay noo leekay 2 bay noo leekay then gradient of the curve baan soo la soo baxayna gradient curve maxay noo leeyahay 4 times 2 plus 1 then waa 8 plus 1 maxay noo soo baxay 9 bay noo soo baxay ardayn waxaan ku tartamay inaad fahantaan 9 kani wax weeyahay 9 kani waa gradient curve ka marka ay soo taay 2 marka ay soo taay way inay tiidin tahayna saddex dal lay buu kulmiye lay ku xoodan in curve banay iyo tangent keen oo ku bartaas ku kulmay sadaadad ha isku midaba inuu gradient ka tangent ka iyo ka curve ka isku mid marka gradient ki curve ka inuu haysana ki tangent ka inuu haysana marka maxay inuu dhaarna m1 oo inuu soo qaadanay gradient ka tangent ku 19 then m2 muxuu noqonayaa hadal hayn inni normal ka iyo tangent ka laba la inay soo qotana haddii inuu leeyahay koobad ahaysana in gradient kiisa ka kala gradient kiisu muxuu noqonayaa kan oo la kala rogo maani sabab maani soo difar ba marka gradient ki tangent ka in gradient curve ko inaysana gradient curve ka iyo maxay isku mid ka tangent ka ki normal ka marka muxuu noqonayaa hadal markay wanaay kan oo la kala rogo oo maani soo difar ba marka point ki way inaysana slope kiina way inaysana select si dib yar ayay u raadinayaan select curve kiin raadinayaan select curve dhowr siyaad baa lagu raadiyaa ay iska qaadanayaa select inaan tusaalahan equation ka aan maxaa normal ka equation of normal is n y mx plus c select wala in toosano form ka si qoris maxay maxaysan m tii noo si beddel y equal minus 1 divided by 9 x plus c m ga select tii weyn maxaysan laakiin maxaa maqan c daasayna ka maqan c daasayna u helo x ta iyo y da qiimayuu go in beddelina marka waxaan oran hadda find c y hen c at x tu maxay noo tahay 2 y dono 13 halka way soo maxaan dhigna 13 minus 1 divided by 9 halka waxaan dhigna 2 plus c 2 gan hoosay wana waa qorsoono wan ka sarreeyaa ku dhacaya 13 is equal to 2 times minus 1 waa maxay minus 2 divided by 9 plus c soo wareej marka 13 plus 2 divided by 9 equal c 13 times 9 waa imisa 127 13 times 9 kaas waa 72 waa 117 kaas waa maxay 117 midan xadana waa 117 divided by 9 equal c select maxay noo qaadanaa marka select tii weyn haysan kaliya maxaa la siiyay therefore
equation of the normal is equal to minus 1 divided by 9 x plus 117 divided by 9. This equation of the normal. In a select a node, select a normal. What was? That's what I thought about Maria. But I'm going to point to the marka labada weer slope kala soo baxdaa marka slope kala soo baxdo isbka saddexaadna line isleeftiis ay dhaadis way xogtiyo dhamaysata marka normal kan waxay ku tangent kan waxay ku kala duwan yihiin waa halkaas inta shaqada kala noqoso halka inuu ka qaadanay 9 kilo kala rogay umba tangent kan laga qaadanay maxay 9 kilo qaadanay kulli 10 kilo kala ka doonta and kulli waxa uu talagalay ardayda in insha Allah waxaan ku caawino ardayda ay practice badan helaan يمكن يسي كارسي انت محسي تعيسي تكتب من دونه ومع المحمد والله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.